munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay barashada luqadaha iyo sidoo kale kombyuutarka ayay maamulka kolleejka Arizona u qabteen xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isli. Wariyahayaga magaalada tan Nairobi ee telefishinka RTN Yaasir Cabdillaahi Kaahin ayaa warbixin amurta ku saabsan inuu eegaya. munaasibadani waa ahayd mid bilan oo boqran oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo gimgimay, islamarkaasina u reebanayd qalinjibinta arday gaaraysa 30 arday oo muddo baranayay luuqadaha iyo weliba sidoo kale xirfadda kombyuutarka ee iskuulka Arizona ee xaafadda Isli ayaa maanta loo sameeyey munaasibad gunaanad ah oo qalinjibin ah. munaasibadani waxaa ka soo qayb galay waalidiinta ardayda iyo mas-uuliyiin ka socota degmada Kamakuchi ee Nairobi, waxaana dhammaantood ka sinnaayeen ahmiyadda ay waxbarashadu u leedahay aadanaha, iyagoo si weyn ugu dheeraaday in si weyn loo qaado tacliinta dadka Soomaalida ee ku sugan xaafadda Isli. ugu horreyntii munaasabadaasi waxaa ka hadlay maamulka iyo mas-uuliyiinta dugsiga iyaga oo ka warbixiyey iskuulka iyo weliba sidoo kale koorasyada uu bixiyo. Iskuulkan Arizona College ilaa igooti la aasaasay ilaa maanta, waxaan horay iskuulkan ugu soo qalinjibisay 4 mar ay ardayda horay iskuulka ugu soo qalinjibiyeen. Maanta waa maalintii 4-aad, waa 4th annual graduation ceremony. Collegeka Arizona College waa kollejyaasha ugu fiican xaafadan Kamakunji, wuxuuna soo saaraa mar kasto arday aad u tiro badan, ardaydaasoo meelo kala duwan ka shaqeeyaan, hadday noqoto qaybta kombyuutarka, hadday noqoto qaybta Ingiriiska. Waxaa kaloo aad aan ugu faraxsana oo aad qalbigayga maanta u dhaqaajiya gabdhaha siday wax u baranayaan, maasha Allah, ku socda, hor u socda. Maxaa yeelay hoggaan waxaa loo dhiibi jiray markii horeba ragga, sida aad ogtiin, laakiin waayahan dambe waxay noqotay raggii inay ka seexdeen barada bulshada, ama akhris ha noqoto, ama faamil ha noqoto, ama ilmo barbaariskooda ha noqoto, dumarkana inay hor u socdaan oo ay hor u soo baxeen. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa, waxaan rabaa inaan wax yar ka iftiimiyo waxa la yiraahdo cilmiga. aniga hooyaday wax ma qori karto, waxna ma akhrin karto, laakiin way igu dadaashay inaan aniga heer masters aan haysto, ayadoona aan aqaanin sida wax loo qoro, sidana wax loo akhriyo. Mar walba waan isweydiiyaa, waxaan dhahaa maamadan, maxay tayada faraha badan iyo xoogga faraha badan ay ku gelis, laakiin waxaan arkay faa'iidadayda. Maanta anina ilmeyga ku faa'iideen, ayadana way igu faa'iiday. waxaan rabaa inaan nii sheego, cilmiga waa iftiin, mugdi qof wax ku jiri kara ma jirto, mugdi waa defol, mugdi waa shay aad u foolxun, qof cid rabtana ma leh, laakiin cilmi waa iftiin. Iftiinkana mar walba nin walba oo adduunka jooga qoonkiisa intaana la tegin oo aakhira la gaarin, maxaa yeelay waxaa la rabaa inaa maadi iyo diiniba barato, labadaba aday ku anfacaysaa. waxaan leeyahay marka maansada haddii aan galo oo miinka wax ku sheego hadba muusinkow taagan yahay, ayaan uga muraadaay maalintaan maantaya haddaan miin, maalintaan maantaya haddaan miin wax ku ambaaro, waa munaasabadda macallimiinta oon cidina moogeyni, waa munaasabadda macallimiinta oon cidina moogeyni. Waa mudan yihiin inaan xusnaa maalin iyo leyle macallin Cabdifitaax cilmigow i baray baan maanka ku hayaaye maadada sawaaxili wixii naga galow nagu dulmeershaaye macallin Xali Xasan iyo Jibriil baan maanka ku hayaaye mugdigayna soo mootiyeen baan maskaxda ku hayaaye mowlow muraadkooda sahal waa midkaan iriye afartaas milgeeyaye haddaan miin kale u laabto. sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii qalinjibisay oo ka warbixiyey cilmiga ay baranayeen iyo weliba muddada ay baranayeen.
ugu dambeyntii waxa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta dhashay ardayda qalin jabinaysay oo iyagu ka mahad sheegtay muddadii ay dhiganayeen ardaydoodu dugsiga Arizona. I express my hearty gratitude to each one of you for taking out your time, your busy schedule to be with us on this occasion. I hope that your sacrifice may not waste and give you memories that will be remembered for your lifetime. And macallimiin badan kama aqaan inta badan aniga waxaan ka aqaanaa saddex macallin la dhaho Mooge oo inta badan macal habeenki ku bixiyo inuu waxo waalidiinta iyo macallin kale la dhaho macallin Farax asagana si zaa'ida ugu bixiyo dhalinyarada waqti waxa ka marneen macallin la dhaho David oo nin very humble ah